hay-adda maarinta musiibooyinka qaranka ee sodma ayaa maanta toban gaari oo ku wax muulka qaada ah sidana gargaar ka kooban qeybaha kala duwan ee raashiinka iyo teendhooyin u dirtay shacab ku barakacay deegaanka iji oo dhaca suuudiinta ay wadaagaan gobolada hiiraan iyo shabeelada dhexe kaasoo dagaal belneed ka dhacay dhammaantiisana la guway hay-adda ayaa gargaarkan waxay ugu tala gashay in dibo dejin logu sameeyo qoysaskii colaadaha ku barakacay oo bannaanka daadsan kuwasoo ku kal sugan gudaha tuulada iji iyo deegaano u dhow wxayna hadda sudma deeqdan ku wareejisay wasiir dowlaha gargaarka iirshabeell iyo gudoomiya ku-xigeenka gobolka shabeelada dhexe gudoomiyaha hadda maareynta musiibooyinka qaranka mudane maxamuud macaliin cabdulle ayaa sheegay in dadka barakacyaasha aada dalka ugu badan yihiin loona baahan yahay in qoysaska guryahooda lagu celiyo holaadaha beelahana laga hortago si loo yareeyo qulqulka dadka soo barakacya waxaana deeqdan sudma hore ugu soo wareejisay dowladda imaaraadka carabta iyadoo ugu mahad celinaysa gaarbistaagooda guddoomiyaha hay-adda maaraynta masiibooyinka qaranka mudane maxamuud macalin cabdulle oo doekdan ku wareejiyey mas-uuliyiin ka tirsan hiir shabelle ayaa ka warbixiyey waxaan joognaa baqaarada hay-adda maaraynta masiibooyinka macaali wasiir waxaan halkaan ku diyaarsan toban gaari oo aan la rabno dad dhibaato weyn ka soo gaartay dagaallo ka dhacay tuulada iji oo ay dadkaasi ku barakaceen guryaha laga laga gubay saa aan warka ku haynaahay bannaanada daadsan waxaan rabnaa inay raashinkan iyo teendhooyin la socdo in dadkaasi dabadejin loogu sameeyo oo guryahooda lagu celsho e dad barakacyaalah hadda ayay naga bateen ma rabno qof kalentoodoo naga soo barakacdo waxaan di idinkana idinkula dardaarmaynaa in dadka loo kaalmeeyo la joojiyo dagaallada qabiilada iyo dhibaatada ka socoto aada io aadaan idinkaga mahad celinaynaa he rirshabaladaa tihiin shaqada culus aad waddaan waana ku mahadsan tihiin waxaan rabnaa tuulada iji dadka ka soo barakacay ayaa loogu talagalay raashinkan iyo hoyga oo tayndhoy ka kooban waxaan rabaa inaan u mahad celisho dawladda walaalaha ee imaaraadka oo mar kasta ee xaalad noocaan oo kale ay nala soo daristo ama fatahaad dheh ama abaar dheh labadaba runtii caawimaad xoogla ka gaysato waxaan runtii si khaasa uga mahad celinayaa arrintaan hadda aan u taagannahay inay iyagu leeyihiin kaalmayntooda iyo garab istaagooda aad iyo aadaynaugu mahadsan yihiin runtii dowladaha saaxiibada nala ah oo aadnoo garab taaganna ami yasidoo kale wasiir dowlaha wasaaradda gargaarka hiirshabelle ayaa ugu mahadnaqay hay-adda dmankadib hay-adda waxaan uga mahad celinaynaa dadaalka aan xadka lahayn ee iyo u haysa ummadda soomaaliyeed guud ahaan gaar ahaan ee hirshabeelle haddaan nahay runtii aad ayaan ugu mahad celinaynaa aad ayaan maaragta dadaalkeena ugu ammaanaynaa shaqada wanaagsan ah ay waddo hadda waxaan halkan kula wareegaynaa toban gaari oo raashin kala duwan ah iyo teendhooyin oo la gaarsiihayo dad dhibaatooyin ayay ku gaareen ee bannaanka ay daadsan yihiin dhibaato runtii aad u xoog badan ay hayso ay maanta daadsan yihiin geedaha hostoora عبد الناصر عبد القادر صالح شبل تي في مقديشو انترنت بلاس واذيك اي معاميشو كهي لكران انترنت فايبر اه او حواري سويا هي لباتن ميجا بايت بير سكن اين لا سودان رسيف راي كجران انك بدن افر كون او كنال يبقى دقيقه او اه كو هذا